بسم الله الرحمن الرحيم داود يا الكسو دوادا وركي كوبنا اي تي في سومالي كيبل وان يدين اخريو انيغو اها عبد الشكور فارح يغلي وركنا وحاو يدين كغا ايمانا يا استوديوها تي في غا او كله يهي مقالة دا نيروبي قدو بدا وركا ادكو داون دون تان وحا كميدا عدما دا نبتسوغي دا قران كا دولة دا سوماليا ايا حالي هول غلا بلاران كا سميي دقموين كا ياخشيد اي هلوا اي قبل كا بنادير هول غل كان اي سميين عدما دا نبتسوغي دا قران كا ايا وحا لغو سو قبتي dad lagu qiyaasay 300 oo ruux kuwaas oo u badnaa dhalinyaro waxaana ciidamada howlgalka sameeyay ay guriguri u galeen xaafadaha ku yaala degmooyinka yaqshiid iyo hilwa taliyaha hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka abdirahmaan tuuryare iyo gudoomiyaha gobolka banaadir yuusuf xuseen jimcaali oo gaaray halka ay ciidamada nabad sugidda ka sameeyeen howlgalka ayaa sheegay in howlgalkani uu ahaa mid qorsheysan isla markaana looga hortagayo falalka amni darrada ah oo ay kooxda al-shabaab ka wadaan gudaha magaalada muqdisho sidoo kale qaar ka mid ah dadkii lagu soo qabtay howlgalkani ayaa la shaaciyay inay ka tirsanaayeen kooxda al-shabaab isla markaana dhawaan loo soo bandhigi doono warbaahinta shacabka reer Uganda ayaa maanta u dareeray goobaha codbixinta ee doorashada madaxtinimada dalkaasi Uganda in ka badan 15 milyan oo ruux ayaa la filayaa inay ka qayb qaataan codeynta doorashada madaxtinimada dalkaasi oo saakay aroor hore ka bilaabatay dalkaasi Uganda amaanka dalka Uganda ayaa si aad ah loo adkeeyay iyadoo ciidamo aad u fara badan la dhigay wadooyinka waaweyn ee dhaxmara magaalooyinka iyo goobaha codbixinta ay ka socoto ilaa 8 musharax oo ku jira madaxweynaha dalka Uganda Yoweri Museveni ayaa ku loolamaya tartanka madaxtinimada waxayna maalmihii u dambeeyay wadeen olole xoogan oo ay ku doonayaan in lagu doorto madaxtinimada dalkaas Uganda musharax kasta ayaa laga doonayaa inuu helo in ka badan 100 konton si uu ugu guuleysto tartanka doorashada waxaana guddi ka socda midowga Afrika ay si gaar ah isha ugu hayaan doorashada madaxtinimada dalkaas Uganda madaxweyne Yoweri Museveni oo muddo 30 sano ah ka talinayay dalka Uganda ayaa laga yaabaa inuu ku guuleysto tartanka doorashada madaxtinimada dalka Uganda hoggaamiyaha mucaaradka dalka Kenya Raila Odinga ayaa dawladda ka codsaday inay cadeeyso tirada rasmiga ah ee ciidamada dawladda Kenya looga dilay weerarkii ceel cadde ee gobolka Gedo hoggaamiyaha isbahaysiga CORD Raila Odinga ayaa sheegay in la joogo xilligii dadka Kenyaanka ah loo sheegi lahaa xaqiiqada wixii ka dhacay weerarkii ay al-shabaab bartamihii bishii hore ku dileen askar Kenyaan ah oo ku sugnaa xerada ceel cadde ee gobolka Gedo ee dalka Soomaaliya hoggaamiyaha mucaaradka dalkani Kenya Raila Odinga ayaa hadalkani ka jeediyay goob lagu aasayay mid ka mid ah askarta Kenya ee lagu dilay weerarkii ceel cadde Raila Odinga ayaa intaasii ku daray in askartaasi ay geeriyoodeen iyaga oo difaacaya danaha dalkooda isla markaana ay mudan yihiin sharaf iyo in la xusuusto dhinaca kale hoggaamiyaha isbahaysiga CORD ayaa waxa uu dawladda Kenya ka codsaday inay cadeyso istaraatiijiyadda iyo waqtiga ay qaadan karto in askarta Kenya laga soo daadgureeyo gudaha dalka Soomaaliya madaxweynaha dalka Turkiga Recep Tayyip Erdogan ayaa wacad ku maray inay ka aargudan doonaan kooxihii soo maleegay qarxii ka dhacay dalka Turkiga madaxweynaha Turkiga ayaa sheegay in aanay ka xishoonaynin kuwa geystay falkani ayna marsiin doonaan ciqaab adag isagoo xusay in Turkiga xaq u leeyahay inuu isdifaaco waqti kasta iyo goob kasta qaraxani ayaa sida la sheegay waxaa ku geeriyooday 28 ruux iyadoona qaraxani loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyay waxa uuna ka dhacay qaraxani agagaarka xarunta baarlamaanka dalka Turkiga sidoo kale qaraxani ayaa lala eegtay gaari bas ah oo ay la socdeen shaqaalaha militariga waxaana la sheegay in qasaaraha ugu badani uu soo gaaray dad rayid ah ilaa ay hadda ma jirto cid sheegatay qaraxani hase ahaatee saraakiil ka tirsan ciidamada Turkiga ayaa ku eedeeyay inay ka dambeeyeen kooxda Daacish guud ahaan intaasi ayaan ku soo gabagabeynayaa warkii koobnaa ee aad ka daawanayseen TV-ga Somali Cable oo aan idin akhrinayay anigoo ah Cabdishakuur Faarax Igale intaan warkan warka xiga ku kulmeyno amaana Allah.